السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابك وحرن علم وارميديا مركز السود وهذا أدي هذا وما سنت هدي أنا رجوتي هدي أنا قعد سبتها فلان سبسكرايب سار علم وارميديا كم بلال كان فرصة هذا هشوف وربح هذا المستقبل كسوق اليو هدي على يدمو إن هذا الكي ساكا مدحينا دونالد ترامب وتويتر كيس قصه قريه وها إن أو سود جديد دورشة الدبلوديكو ما دام أو شيء إن دورشة ودن كايسن حلقان لغو جيرو سوابها عدر كورونا فايروس كا يا رنت اوغوين اوغو سلينا ان دادكو دينا عم ميلك اي كو عضايانا وراقوه دي انتي كو عضايان ميلك اي كو صدران لغا ياب ان كو شوبا شبادان اي شاكتو ايا هادنا مركلا او دفاعي ولو عم بارين حوغان اي كلا كل ميسو مدعويني كو ري باراك اوباما اي سودو كالاقار كميدو حبناها حزبيغا ريبابليكان كو حبنه سيدا آدكا اوغو دوا مدحوينها madaxweyne Donald Trump oo haddana shir jaraa'id mar dhaw qabtay oo soo gabagabeeyay shirkiis jaraa'id oo arrimaha cudur coronavirus ku maalin kasta uga hadlo ayaa su'aashii ugu horeysay la weydiiyay waxay ahayd waxa soo jeedisay in doorashada dib loo dhigo maxuu yahay go'aankaadu madaxweynuhu markala ayuu ku adkaystay oo wuxuu walaac weyn ku muujiyay arinta codeynta dhinaca meelka ah waxana uu sheegay in haddii meel lagu cadeeyo ku shubasho badan ay dhici karto ay adkaan doonto in go'aan laga gaaro doorashada qofka ku guuleystay ay toddobaadyo qaadan karto bilo qaadan karto ay xitaa sanado qaadan karto sidaa darteedna waxa uu sheegay in uu weli ku adkaysanayo go'aankiisa in xilligan doorasho aysan waqtigeedii ku dhici karin isla markaana uu doonayo in doorashadii dib loo dhigo madaxweynuhu awood uma lahan in doorashada dib loo dhigo laakiin weli wuu ku adkaysanayaa walow ay awood xubnaha kongareska ama kongareesku awood u leeyahay in doorashada dib u dhigo in waqtigiisa lagu qabto laakiin madaxweynaha weli go'aankiisa ayuu ku adkaysanayaa ahay doorashada in dib loo dhigo doorashadan oo qorsheysan 3da bisha November ee dabayaaqada sanadkan haddaba hadalkiisa saaka ayaa cambaareyn xoogan kala kulmay qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Republicanka gaar ahaan kuwa si aadka ugu dhowaa laakiin madaxweynihii hore waddanka ee ka horeeyay Donald Trump waa Barack Obama oo isagu ka hadlayay maanta askii loo sameeyay John Lewis oo ahaa congressman isla markaana xuquuqda dadka madawga ah uu ololeyn jiray ayaa waxa uu madaxweyne Barack Obama mar uu hadlayay waxa uu yiri hadda oo halka ka hadlayno dad ayaa waxay isku dayayaan in ay dib u dhigaan ayuu yiri doorashada waddanka iyagoo dadka ku dhiirigelinaya inaysan codeynin waxuuna ula jeeday madaxweyne Donald Trump Obama ayaa waxa uu sheegay in doorashadu ay tahay xuquuqda asaasiga ah ee qofka Mareykanka waxaana uu ku baaqay in la codeeyo gaar ahaan dhalinyarada ayuu ugu baaqay inay codeeyaan oo xuquuqdooda asaasiga ay isticmaalaan si doorashadaasi qofka ay doonayaan oo u soo baxo marka aaskaasi maanta loo sameynayay John Robert Lewis oo raatii bishan u geeriyooday kansar dhinaca bariyaraha uga dhacay ayaa waxaa ka qayb galay aaskiisa madaxweynayaashii hore sida Bill Clinton, George W. Bush iyo qaar ka mid ah xubnaha Congresska oo iyaguna halkaasi joogay qoyskiisa iyo dadkiisa aadka ugu dhowa marka haddaba sidoo kale xubnaha Republicanka Mitch McConnell oo hoggaamiya aqlabiyadda Congresska isla markaana si aad ay isugu dhow yihiin madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in doorashada bisha November waqtigii loogu talagalay ay ku dhici doonto waxa Mitch McConnell uu sheegay waddanka waxa uu soo maray yuri dagaalo sukeeyay iyo waliba hoos u dhac dhaqaale oo aad u xoogan mana jirin doorasho dib loo dhigay doorashaduna waqtigeeda ayay ku dhici doontaa sidoo kale Lindsey Graham oo isaguna ah senator Republican oo si aad ay isugu dhow yihiin madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay Lindsey Graham in doorashadu xilligii la qorsheeyay bisha November ay dhici doonto xubnaha kale iyaguna Republicanka ee senatarada rugacdayaasha ee ka hadlay waxaa ka mid ah Rick Scott, Ted Cruz, Jack Grassley iyo sidoo kale Kevin McCarthy oo dhammaantoodba sheegay in doorasho dib aan loo dhigi doonin oo doorashadu waqtigii loogu talagalay ay ku dhici doonto haddaba madaxweynaha ayaan la ogeyn sababta uu xilligan iyadoo doorashadii wax ka yar 3 bilood ay ka harsantahay uu doonayo in doorashada dib loogu dhigo laakiin waxa uu isagu uu ku saleynayaa dadka codkooda soo dhiibanaya oo meelka ku soo dhiibanaya maadaama aysan suuragal ahayn sababo la xiriira cudurka coronavirus in dadku line ay soo galaan isla markaana ay codkii dhiibtaan waxa madaxweynaha hadalkiisa waxa ka mid ah shirkiis jaraa'id uu galabta qabtay waxaan ogolahay yiri doorashadii qofku intuu ID-si la soo baxo magaciisa la weydiiyo isla markaana uu halkaas iyadoo loo jeedo madaxweynuhu amaba qofku uu ku codeynayo marka madaxweynuhu waxa uu si aad uga walaacsan yahay doorashadan waxaana uu rumaysan yahay haddii doorashadan meelka ah ay dhacdo in looga guuleysan doono doorashada madaxtinimada oo Joe Biden oo la tartamayo uu ka guuleysan doono madaxweynaha iyo qaar ka mid ah qoyskiisa ayaa la leeyahayba waxay sanadihii ugu dambeeyay doorashada ay ku dhiibanayeen meel oo codkooda ayay meel ku ridayeen sidaasi ayay codkooda ku dhiibanayeen haddana waxaa muuqatay in madaxweynuhu uu si aada u diidan yahay doorashadan meelka lagu codeynayo haddaba marka
madaxweynaha shirkiisa jaraa'id maanta waxa uu sidoo kale kaga hadlay arrimaha cudurka coronaviruska isagoo sheegay in inta badan goboladu ay xaaladoodu soo hagaagayso walow shalay in ka badan 1400 oo qof la leeyahay cudurka coronaviruska ayuu waddanka ugu dhintay dhimashaduna 151 ee hadda kor u dhaaftay madaxweynuhu waxa uu sheegay in dadka 2 million gaari ee cudur ka soo bogsaday loo baahan yahay dhiiggooda inay ku tabarucaan gaar ahaan balaasmada uu sheegay in dad badan oo cudurka la xanuunsanaya ay badbaadisay haddana ay badbaadin goorta waxaana uu dadka u tilmaamay coronavirus.gov in ay galaan si halkaasi ay dadka ka badbaaday cudurka ay dhiiggooda dadka kale oo cudurka la xanuunsanaya ay ugu deeqaan isagoo sheegay dad fara badan inay ku badbaadeen kadib markii lagu shubay dhiigga dad cudurka ka bogsaday madaxweynuhu waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday sharcigan ay republicanku ay soo bandhigeen maalintii isniinta ahayd oo ku aadan qaabka lacag loo siin karo dadweynaha waxa uu ugu baaqay in ay kongreesku ansixiyaan qorshaha ay soo jeediyeen republicanka oo ah lacagta unemploymentiga oo la yareeyey iyo sidoo kale lacagta iskuullada loogu talagal oo 1 dhibic amaba 100 million iyo 100 million kor u dhaafaysa 100 bilyan kor u dhaafaysa inay ansixiyaan waxa uu sidoo kale kongareska ugu baaqay inay soo saaraan sharci hor istaagaya in dadka guryahooda laga saaray isagoo sheegay inuusan doonaynin in dad shaqadii ku lumiyay sababa cudurka coronaviruska dartood guryaha laga saaro waxaa sidoo kale madaxweynaha uu kongareska iyo xubnaha labada xisbi ee republicanka iyo democratka uu ka codsaday inay isku soo dhawaadaan oo farqigooda isagoo sheegay inuu la yaabay yahay sababta khilaafka uga taagan yahay qorshaha republicanku ay soo bandhigeen ayaa haddana waxa uu mar kale ka codsanayaa kongareska in sharcigaasi la meel maro iyadoo haddana labada xisbi ee republicanka iyo democratka khilaafkoodu si aada u kala fog yahay welina aysan isu soo dhawaanin arrimo badan oo ku jira sharcigan ay republicanku ay soo bandhigeen maalintii isniinta oo ku aadan qaabka ugu habboon ee lacag loo siin karo dadweynaha madaxweynuhu waxa uu sheegay lacagtii hore ee la bixiyey inay ahayd mashruuc lagu guuleystay oo dad fara badan ay gaartay haddana loo baahan yahay in labada xisbi ay go-aan ka gaaraan in khilaafkooda islamarkaana si dadka lacagaha u baahan yahay loo gaarsiiyo sidoo kale lacagta unemploymentiga ayaa mid ka mid a senatarada republicanka oo la yihahdo mitt romney waxa uu soo jeedinayaa in bisha ugu horeysa bisha soo socda bishan bilaabanaysa ee agosto $500 dadka la siiyo islamarkaana bil kasta $100 laga jaro halka ay noqon doonto bisha ku xigta 400 tan ku xigta 300 midda kusii xigta 200 ilaa iyo lacagtu ay sidaas ka gaartay qorshahaasi ayuu hadda soo jeedinayaa walow aan la ogeyn in lagu raaci doono marka madaxweynaha waxa uu sidoo kale ka hadlay dib u furista iskuullada mar kale waxaana uu sheegay in caruurta ay dadka khatartooda aad ku hooseysa yahay in cudurkan uu ku dhaco islamarkaana waxa uu ku baaqay in caruurta iskuullada loo diro marka dib loo furo isagoo sheegay lacagtan dowladdu ay bixinayso ee 1 bilyan ka badan in waalidiinta la siin doono waalidiintuna iskuulka ay doonayaan canugooda ay geysan karaan sidaa darteedna iskuulka dooqooda ah ay geysan doonaan madaxweynaha marka hadalkiisa waxaa muuqanaysay in uu si aada uga hadlay arrimaha cudurka coronaviruska waxaana uu sheegay in inta badan hadda waddanka in la kala xiro mar kale aysan suuragal ahayn walow uu sheegay in uu soo dhaweynayo in qaybo ka mid a waddanka oo cudurku uu ku sarreeyo dadku amaba guddoomiyaasha gobollada ama maayaradu ay xiri karaan taasina ay caawin karto in cudurka faafitaankiisa la kontrol laakiin wuxuu kasoo horjeestay mar kale in waddanka la kala xiro laakiin qodobka ugu weyn oo madaxweynaha maanta oo soo jeediya oo ahayd in doorashadii dib loo dhigo ayaa haddana muuqanaysa in maanta mar kale mar su-aal laga weydiiyey shirkiisa jaraa'id uu dhammay inuu ku adkaystay in doorashadu aysan dhici karin sababo la xiriira mail votingka uu sheegay in lagu shuban karo isla markaana natiijada doorashada kasoo baxda ay qaadan karta in lagu dhawaaqo muddo sababo la xiriira tirinta codadka iyo sidoo kale isagoo sheegay inay 7 bilo ilaa sanado ay qaadan kartaba ayuu leeyahay in go-aan laga gaaro qofka ku guuleystay doorashada taasi oo hadda cambaareyn xoogan ay kala kulmayso joe biden ayaa sidoo kale ka mid a oo isaguna xubnaha la tartamaya madaxtinimada kula tartamaya madaxweyne donald trump oo isaguna cambaareeyey waxaana uu sheegay in ay taasi muujinayso cabsi madaxweynuhu ka qabay in doorashada looga guuleysto haddii doorashada dib loo dhigo marka waa waxyaabihii ugu dambeeyey hadda kasoo kordhay arrintii dib u dhigista doorashada oo madaxweynuhu soo jeediyay oo cambaareyn xoogan la kulantay isagiina weli uu ku adkaysanayo iyo sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey cilmi waar media ayaad kala socotay haddii aad nala joogtay mahadsan haddii aad nagu cusubtahay fadlan subscribe saar cilmi waar media gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leed maasxaabtaadna la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkan cilmi waare oo idinleh is arag maqal dambe sida iyo nabadgelyo.